كلام وعلو ولكن إذا هان تيم باك يرتاح وذا نقل حدي داي ومركل أي برامج كان يفاقد هذا وررك قضوا بضا دورر كان كما غلي دون تانا وحاكم ذا أدي السببا أي سياسة عرقا وسكوسي شريرتي حوقي تي بيرافو جواب علوس كبعيي نواقي نواقي سويني دولودة فدرال كيتوبيا قبر زيون قبر مايكل وقدوميه تي بيرافي وقبي أحام بكوغا عنصيري دولودة يتوبيا الشغير إلى الدقال كدور بيدي دوران أدان لسوعي لنحسبي قديمها ee TPLF yadoo gudiga doorashooyinku ay maalin hore ay u aqoonsadeen TPLF xisbi cusub inay soo diwaan geliyaan xaaladda siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa booqday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia isagoo ciidamada dalka Ethiopia dardaar weyn siiyay sheegayna inuu abaalmarin waaweyn uu siin doono saraakiisha ciidanka sheegayna ugu yaraan 7 jeer inay ka badbaadiyeen inqilaab lagu sameeyay rabay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia sidoo kale xisbiga talada haye PP ayaa ku faray inay guulo waaweyn gaareen oo dhanka siyaasadda iyadoo dalka Ethiopia uu dagaalkii abid ugu cuslaa uu ka soconayo magaalooyinka waaweyn waa Beher Dar iyo Gondar oo labada magaalo ugu tunka weyn deegaanka xamaarada ayaa laga maqlay bambooyin aad u culus oo laga fuliyay magaalooyinkaasi luguna eeday inay xogga faaro ay warar culus ku qaadeen saldhigyada ciidanka militariga ee dalka Ethiopia anfarta ayaa fariin culus soo dirtay hanjabaad culusna u dirtay gabi ahaanba shacabka galbeedka city iyadoo anfartu harku cad ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan weerar aan la mahadin doonin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyay in gabi ahaanba madaxweynuhu ku fashilmay amniga deegaanka Soomaalida beelihii Soomaalidu dhammaan hubkoos u qaatay beelaha deegaanka Soomaalida ayaa hubuurusigii abid ugu cuslaa wada iyagoo xogagu ay si weyn ay iskugu hubuurursanayaan muxuu rabaa abuulay abanaaba uu taawanin dee wada ana ma taawanin waa taawada markii hore ayuun sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin culus u diray dowladda Itoobiya isagoo walaac aad u ballaaran ka muujiyay heshiiska dhexmari doona dhowaan Soomaaliya iyo Ethiopia ee ka dhici doona dalka Turkiga Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Ethiopia u hanjabay haday talaabadaas ku dhaqaaqdo inay Soomaaliland ay wajihi doonto xaalad aad u adag Soomaaliland ay si weyn isu wayso dhaqaaqyada ay sameynayso dowladda Ethiopia qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Goni gooni uu soo dhawaa waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Ethiopia siyaasadda cirka ayaa isku sii shareertay ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu si degdeg ah u booqday wasaaradda gaashaandhigga waxaan soo laabanaynaa laakiin gudoomiyaha TPLF Gabrasion oo jawaab laga sugayay hadalkii ka soo yeeray gudiga doorashooyinka ee dalka Ethiopia ee TPLF ay xisbi cusub ee soo diwaan geliyeen ay ugu baaqeen ayuu ka soo jawaabay Gabrasion wuxuu sheegay haddaan TPLF xisbinimadeeda hore loo soo xulin ee TPLFta inay dagaal ka doorbidi doonaan laga yaabo Abiy Axmed iyo Tibor inay hadda waqtigii fudays dar lahayn la joogo sidoo ma maasantahay waa sida hadal ku sheegtay arrintu waxay u socotaa dagaal sababtan waxay tahay in TPLF aysan doonin in la kala googooyo ama magacyada laga bedelo ama xisbiyo cusub iyo barnaamij kale la keeno matalan marka TPLF waxay ku dagaalamay jirtay 40 sano ka badan ay ku dagaalamaysay magaca TPLF marna ay ku heysatay dalka marka way ogol yihiin in TPLF kooda ku socdaan laakiin in magacyada laga bedelo iyo in la kala qaybiyo tikrega ma doonayaan arintaasna waa arintii balmi la soo dhaafay Abiy Axmed oo waday laakiin marba hadii oo hadda uu leeyahay taliyaha gabi ahaanba arintaas ma suurageli karto dagaal ayaa ka xignaa way muuqataa in tikrega dagaal u diyaar garoobeen laakiin Abiy Axmed ma doonayo TPLF oo wada socoto isku kalsoon oo hal mid ah inuu markaas xisbi ahaan u ogolaado waana arinta markaas diidan yahay laakiin waxaan rabaa TPLF la kala jaro oo iyaga la isku diro xisbiya kala googoonay laga dhigo markaasna halka ayaga dhaxabad isku bilaabaan ayaga marka Everest iska dhigaan soo reebaan kadibna inuu qolada soo harto oo la macaamilo marka qorshahaas waa qorshaha Abiy Axmed oo wato waana qorshaha halis gelin karo jiritaanka ama mustaqbalka nimanka ilaa tikrega laakiin hadda waxa u maleysaa inuu xoogaa soo yar fahmeen qorshaha Abiy Axmed oo wato oo ah isku dirka tikrega waxaana sheegayna ku dhawaaqeen weliba isku hadal ay noqdeen intooda badan in gabi ahaanba magaca TPLF la taaban karin haddii la taabtana ay noqonayso inay mar kale dagaal ay galaan magacaana waa magac ay ku soo halgameen waxaana leeyahay shirkado badan oo xiriir la leh TPLF ay jiro magacaasna ku maalgeliya dal iyo dibadna waxa ay xiriir la leh marka
magacaasina mabaan ku burburo ma doonayaan in qorsheyn badan ana ka halaabayo oo markaas ku xiran ganacsato waaweyn ay ku xiran oo tigray ga soo jeedo oo doonaysa in magacaas lagu hirgeliyo wiligisna oo sii shaqeeyo oo matal markii hadhow xukunka la qabsado in magacaas wax ku leeyihiin oo ayaga sheer iyo taageerada ay dalkii tuuba ku leeyahay xisbiyada yararka ay hore u diwaan galsanayeen Soomaalida iyo canfarta qabiilada dhan aad iyo aad marka magaca TPLF oo qorsho weyn oo lagu mideysan yahay ان دتكاسن ku xirayeen marka waa run in la fashilay mar rawaan abi axmedna aragtii oo rabay iyo qorsheeyinkiis in lagu fahmo ama la saashido hadana ay fashil ku dhawdahay qorsheeysi abi ee gooniyo ee ninkan ku dhawaaqay inay gabi ahaanba gaashaanka u daruureen waan in aad u awood badan waan shacabka tigreega ee dagaalamay taageero weyn ka haysta waan ninkii maxuuni ku malgaarka xabsi guriga ka dhigay hadana diyaarna yeeshay weyn qaran inuu qabto waa asagu marka la isku caana shubo marka ee abi ahmed maxay uga dhigantahay in xisbi intu yir waa inay aqoonsaday lagu gacan saaro dhakaasi xisbi ma ahe karana hore ma shaqeynaya soo laba awooda dalka kama jiraan markaas haddii saas waa abi ahmed wixii oo sheego waa fashilmaan inta badan nin fudayd badan waaye marka aad arrin ka hadlaysid ama barnaamij aad isku dayaysid waxaan rabaa in dadka shaqaalahaada ama dad aad u dirto gooni ah laakiin in adiga laga maqlo inaad saas sameeyso ama xisbidaada marka ku dhawaaqaan suuragal ma ah marka abiye fudaydka ay wax badan ka haleeyay in waana nimankan way la xafiltamayna waxay leeyihiin suuragal ma aha in anaguna la kala qayb qaybiyo waana fashil in awood muuqatan waa nimankan waxa isku arkaanba in oromo inaysan xukumi doonin in oromadana meesha ay ka saar doonaan ay aaminsan yihiin laakiin caalamka hadalka uu soo jeediyay ay u hoggaansamayeen TPLF ma doonayaan hadday bari xukunka qabtaan inay caalamka isku diraan ama go'doon ay galaan siyaasadeed ay diidan yihiin maahne mar hore abiy axmed dhagaa ku dhufan lahayeen haddana waxay leeyihiin hadday ka fursa weyso waa dagaalami doonaa Itoobiya marka lacagaha dagaal la saari doonta ay u badan tahay inay muuqatishado ee waa mahadsantaha gooni waa dhab tikraay iyo dowladda Itoobiya wayse hayaan diyaar garow aad u ballaaran ayaa ka soconaya magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray waana yahay markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya laba usbuuc u qabtay TPLF inay isku soo diiwaangeliso hase yeeshee ee TPLF markay fariinta u direen dowladda Itoobiya ay ku sheegeen in aan waxaan ka ahayn xisbiga TPLF ayna ogolaan waraaqdan aan u direen gudiga doorashooyinka ee gudiga doorashooyinka waa ay ku dhawaaqeen inay xisbi kale u aqoonsadeen marka waxaad madax gabi ahaanba inay labadii barnaamijba fashilmeen waxa la isugu kariyana waa dhawaaqa hubka culus ee adeegsanaya dowladda Itoobiya oo duqeyma markana dib uga bilowda magaalada Mekele ee caasimadda gobolka ee Tigray iyo TPLF oo jawaab ka bixisa xaaladda dalka Itoobiya ayaa aad looga deerinaya oo lala yahay Tigray marka xabad furan Itoobiya kala dhan oo mideysan oo Tigray la dagaalantay ayaa waxba ka qaadway Itoobiya oo maanta kala qaybsan Soomaaliya oo gabi ahaanba ee anfarta badeed ee dhibaatadii ay u geysatay iyo ciidanka deegaanka Soomaalida sida ay u kala burbureen ciidanka iyo booliska deegaanka Oromiya ay u burbureen ayuu ay jamhada ugu biireen liyo booliska xamaarada oo ahaa liyo booliska ugu tirada badan ee dalka Itoobiya oo lagu qiyaasay inuu 500 oo ku gaaray oo asna burburay oo jamhada kala raacay oo duurka galo faaro isu bedelay iyo gabi ahaanba faaradii qudhigadu ee Tigray aad oo la dagaalantay military Ethiopia muddo dheer ka galay oo meesha ka baxday xaaladdaas oo dhan oo isbiirsatay waxa la leeyahay TPLF maanta xabad rido waa fursad ay heli doonaan oo si fudud ay xukunka ee dalka ula wareegi doonaan inkastoo khubarada siyaasadda ee dalka Ethiopia ay leedahay Ethiopia way kala tagtay dadku hubki aad bay u qaateen adisabana sida lagu galo way adkaanaysa oo waxa ku sugan 5 milyan oo oromo ah oo hubka loo qaybiyay inkastoo xamaare badanna ay degan tahay oo xamaaradu ayna oromada ayna difaacayna oo kala dagaalamay laakiin hore uu barnaamijka lagu midaysna la dagaalanka Tigray laakiin maanta waxa la leeyahay oromo ee adisaba hadii lagu tago way ku dagaalamay adisabana saas ay ku burburay gabi ahaanba caasimadda dalka Itoobiya oo de caasimad adduunka inta badan aad u maalgashaday nabadda lagu yaqaan xafiiska midowga Afrika uu ku yaalo ee dowladaha reer galbeedkuna ay aad u ilaashadaan kharash badan ay ku bixiyaan si adisaba una dagaal uga dhicin ay ugu si weyn ayay isha ugu hayaan laakiin waxa la sugaa oo kaliya waxa waa jawaabta Abiy Ahmed maadaama asbuuca hore uu u sheegay haddii sida wax u socdo way noqon wayda Tigray oo ay u hoggaansan waayeen dowladda Itoobiya isna soo diiwaangelin waayaan asaguna gudiga doorashooyinka ku amray inay Tigray diiwaangeliyaan oo xisbiga uga qoosaan hadday xisbigiiba diideen waa dagaal asna hore wuxuu sheegay in dagaalkii dib loogu noqon doono marka waxay u badan tahay Abiy Ahmed iyo Tigray inay dagaalamaan goobta lagu dagaalami doono adsoo ma noqon doono gobolka xamaarada lama geli karo ciidanka dowladda Itoobiya hore ayaba ugu fashilmay inay gobolkaasi ka dagaalamaan ama gulo waaweyn ay dagaalka ka keenaan marka gabrasiyon dhawaaqa ka soo yeedhay gabi ahaanba ku gacansaday aqoonsigii la sheegay in xisbi cusub TPLF loo aqoonsaday iyo heshiiska uu ku sheegay mid aan waxba ka jirin uuna sheegay dagaal inaas dib loogu laaban doono caawo fariintaas soo diray waa colaad iyo marka iyo waqooyiga dalka Ethiopia ee goona dib ayaa kugu soo laabanaya ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu booqday wasaaradda gaashaandhigga gabi ahaanba halkaasi kulan waxaa ka dhacay baa la yiri amniga dalka looga hadlayay isagoo sheegay dalku inuu khatar waaweyn uu wajahayo ciidamada wuxuu u mahadceliyay sida ay in badan ay uga badbaadiyeen
إن جبهة هم بأفجنبيو كشيء لح جرون أفجنبي كيف بيسوى شيء سلاكيشر إنه أبال مريض دهنا يقولوا ودي بخصوص أنا خدنا بدنا بنوصل بري بدنا وحاسة كرر بسوب دكتور شو حرا أنا كهذا قدر كان هذا ومحمد قبل زيون هذا عاوي شو صارين كوسعب سن إن سن مرنا صورت قال حين إن حزب جودي تيبي اللي في ولي بعانك على الجرني تيبي اللي في حديث يبي عرفكي إن ماشى لقصار إن ماشى لقصار إن صورت قال حين إن إزديوان جرنين وحياه وصحيته وحكم ده إن هالشيء كي بريتوريا أي ما تقرأ أي احترام يعني وكوسعب سنة إن حزب جودي وسيديسي إنه أهانا يعني وغرام يسقور راعي لكن أبيه ودونه إنه حزب عصب ودوان جليو ودونه يقول ما ترمات ويديدين يقول ما حكود دين مركب أبيه يقول لي إن اسم لقديه وحنو إن هاي حزب ياسي تيب لفة وحلو ضري أورك أرجع حسابه وحالي نك أرجع يسويه صادرات المركب ليز لقصاره لمرحبه وحال دونه يا مركب إن حزب عصب أي لقمة هذا كو الكسر تيب يلا شو يصير أرجع نقطه إن أنا نقطها إن لو دوان جليو هذا مركب أبيه ما كسر كور ربع هدي أي ديدان إنه كل اللي أرجع يسدوه دي ودار دي بوقا اسكا تنتو كريتا سي ماركا ودار دي بوقا قادو واي ما تو كلا قيبي اول اود مي ديسمبر الحياه وانا ما كرايا ان ما كل واحد يسناي تي بي ريفت ما تو كلا قيبي واك كرشكا سوكا بحقلي دبريزوغ برمكايل يو تا جوريدا صدرات ماركا ادي ايي خلاف سوكا بحقلي هدو ماركا وحا لا سفري ابي ما سبكي ستا انك بدا لا سفري تاجو جارس بو كهليا ماركا اه ان او سيدو دون او مامولو مانتا غولكا وقوي ما ترى ابي يو ربا او توكبي ما تلو حامودة إن التي إن يسوى بحضة مركلة في الحزب الأحيس خلافك كجرة إيو وضيق المطقنا السياسة وإذي السنية إياه إن مرنا إسان إستيبان جريندورين وطوضوا لإبقى السنية إيو خلافا كاليكو سابسان حزب الشركة قابسان هاي إنو ديدة كيداد ونقاقب كالإيضا مركم وقوي مرنا مهر دونتو إن أراد مركلة أورانيسو وضيقوا باللامان دونو لكن بدأنا وحالة ليا هاي اللي أحمد قلوس قاد بوتاقيرية من نماذي مشاعبك يتوب بكايس دي iy dalki Ethiopia midaysna ee Tigray kaliya la dagaalamay maanta ma yaalo waa abi iyo xoogiisa ku hareeraysan oo kaliya sayi ee Tigray qudhiga soo lama dhig karo haddu isku dheelitirnaan karaan Tigray oo inta Gabrazio la socota iyo abi oo intiisa la socota maadaama xamaar meesha ku jirin ee hadda waa runo awoodda horta way sameen yihiin laakiin marka dhakan laga fiiriyana ee wax sa u sii weyn maaha marka saa aan leenahay ee hadii la kala qaybiyo bulshada kala qaybiyo haddu TPLF maanka abi ahna saa kuma imaanay balse ku sameenayaa dadka meesha jooga muqaakada ku hubeen ayaga soo dhaafay marka dagaalku ku noqonayo marka wqooyi dhaxis u dhaxayo iyo noqonaya oo dhaxdooda waa jir uu mid u taageerayo gacsaar leeyahay caalamka ay taageerayaan min argixsan lahayo marka iska riixayo iyo noqonaya laakiin asaga intuu imaado meesha ama ciidanka ay ka diray laakiin bidaar waxa leeyahay ciidanka Tigray ee gibihanba si toos ah gudoomiyaha ay u hoostagaan ee geetaajo iyo dad yar oo maamulka yaraa ku meel gaarka oo gudoomiyaha isfaham wayeen oo qaabka asagu rabay in Tigray loo maareeyo ama loo jeeriyo uu ku sheegay in asagu gudoomiyuhu wuxuu leeyahay nimankan cadaw ay u shaqeeyaan wuxuu leeyahay ee siyaasadda Tigray hoos geeyeen marka soo ma dhici karto gudoomiyuhu ciidamadu inay gulaan filan lagaa nimankan uu ka takhaluso asna uu talaabada soo maayo horta odayaan idan korba ku xukuma laakiin nin karo taliye ciidan oo goori beelay TDF turi beed han jiray oo xukumo ee sadarada marka siyaasad markay timaadana markasto waxay maan qeybsanaan dhanka إذا ماذا قيسمي تركيش قيسمي أو قيس على السميسن ولا كربوديا لكن أول ميدسنان تنو حكم ميدسنان وقوي أنبا حلقها ما تركيش من نقارة يو وقوي أكره الصعدو ونقارة يا تركيش والقيسمي إذا ماذا قيسمي هذا مرك أود كلامش كصبيح دانتو أمد هذا الدكتور وأذا وخفاري أنا نهيم وما تنتهى بدار وجوني يعني تبغون نقارة جوني و إصداري قاشان دكتوري إذا ماذا هم بليو دري إلى أول جرب بعدين حدنا أي دلك زيب بعدين دونا ولا يتوب أول إذا بقاعد سوق الحكومة فارج إنه يه الرجالي مارتا أو خبرة بناء دلك يتوب سوام مرة سوق الحكومة فارج إنه يتوب لحد نوات بدن كده لي هذا كأبي أحمد ما قال كره شذا هرتا وارون أبي أحمد إنه مرر كل الدوان كبد بعدي سخضي مركز الحكومة كله طور لا أما في جنبي أما واحد نقطة وإنه مركز كبد بعدي لكن وارون إذا ما دي سئي أو سير دي سئي ضد بدنه أصير كحرنا دعات ويا رتاس كشقي إن لجهرته قو المرة اللي بحق أيها لنا ويسوقد بجيران وأنا صابت أبي أحمد الله يحده وكجوا حكم كدلك إثيوبيا المركا لا تتوجر أيها البدبادسين وحكم كي البدبادسين ورحي إن وأنا إذن كيوم هاد علينا يا صابت وزارة عشان نجا وح أقومي مثلا وحكولي أو يسردون كلا وضبع وأقولي كمركا سكوش خذ له المركا حلك نكا هاي أي ورديان لكن أبي
مر والبا ويكوس عطاه ويجي وكبد بهذي مر أنا قطبة ولا لدى معسية هاي أمحارة جوني وضع تجرعه سيه وضع لكن اسمه موجنا يال أرمادا نفط كذا قيانا ذو حبيك وضع مركا أبي ورقوس ومخي هاي هديه تضبط جر كبد بهذي وحالك يا واتضبط ذكر إنه سكبد بهذي دون نباش يسكسو تجنا دونتو إن أرندون يسيس عنده تو مركا عسلا هاي إن أبي أحمد إنه حبي رجلنا يا سراكيس إذا ماذا إيوه قاش أسرة قاش هنلقى يدمان إنتي لسه قرمتي أيوه مركاسي إرقرينيا وأنا عامل سنة إن هدي عرضا نيسي سعطو إن أبي أحمد ودباتك لأيكو ما دون طعم حكم كالقلو ريقدون أوا ما حسن تاي قونا وسوك لقوالك أحمارة دقال عرس أيا كاس عرية مقالو ينكا بهردار يقوندر أيا قرح يوو وين لقمق لأي أي مامولك أحمارة ويكو يدي ينحوق قفانو waxaanu xusnaa in ay dagaal khadaad ay ka socon waaxiga magaalooyinkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn loogu hardamayay faanana ay dagaalyahanna aad u tiro badan ay halkaasi ay ka soo dagaalgalay ciidanka dawladuna ay si weyn iskaga caabineen laakiin deganadaas ayaa laga maqlay dhawaaqo hubka aadka u xoodsay isweydaarsanayaan labadan xoogay ku hardamayay gobolka xamaarada oo militariga Ethiopia xoogaga faaro ayay faara ay awl lama filaan ah ay la soo baxday maamulka xamaaradana uu qarka u saaran yahay gabi ahaanba inuu deganadaas iskaga soo wareelo iyadoo ciidanka dawladda ee taliyaha lugta oo dhawaan halkaasii tadhay sabab oo gaaray uu sheegay in ay dagaalkii ugu dambeeyay ay qaadayeen laakiin hadba hadda wali wax guul ah wax ka soo naasacad ee talaabada ay dawladdu sheegtay inuuna jirinay gabi ahaanba ay tahay meeshani awoodo aan maartay aan sidaa u kala fogeyn inay ku haaradamayaan faanana waxay fursad siin doontaa TPLF oo marka iyaduna dhanka dagaalka ka furta inay dawladda Abiy Ahmed gabi ahaanba karkaarka la weydaariyo Ethiopian suu abi sheegay iga dambeyn mayse weeri ana ta kursigaasi lagu xitraan waayo marka xaaladda Ethiopia warbaahinta iyo caalamku si weyn ayay shaqeeyeen ee goona waxa tagaynaa galbeedka city ee dowladeen Soomaal muqaal ayay soo duubeen aqoonyahanka canfarta iyo maleeshiyaad aad u tiro badan oo baraha bulshada aad la soo gelinayo oo leeyihiin waxaan uga digaynaa beesha ciise in ay ku adkaysato waxa ay ku adkaysanaysaa dhulka ay degan tahay meeleen oo waxay leeyihiin ciise waa inay guuraan waxay leeyihiin dowlad waxaan soo wadnaa inkaas oo dadka muqaalkan duubay ay abaagadhayaal iyo odayaal iyo maartay maleeshiyaad ay yihiin leeyihiin weerar baas u diyaar hanjabaado culus bay dirayaan si gaar ah beesha ciise magac dhabayaan waxay leeyihiin beesha ciise soomaali bay dhulka nagi kusoo hogaaminaysaa marka beesha ciise waa ka argoosanayna bay leeyihiin markaasoo colaadda dib u bilaabatay kama dhigno waa saas sidoo waa sax canfartu mar walba is diyaarinaysay diyaar garow ay ku jirtay hubaarus ay ku jirtay maxalla deegaana horla ayna la wareegtay oo markaasi maanta ugu dambeysa deegaana ayay la wareegeen oo isku soo fidiyeen waxaan leeyahay in beesha ciise halkan ma sii degnaan doonto ee dhulkana Soomaali malahan anaga iska leh saasi aaminsan yihiin waana sababta hadda walwalka keenaysa ama dagaal inuu bilaaban doono dadku ay filayaan mid kale Abiy Ahmed oo asagoo arrimahan soo dhodhoobay ama wada hadal markaasi sheegay inuu dhacay ee la isku soo dhawaan doono meesha ayuu ka baxay oo asagaa tiis heystaa oo nin mas'uulsan waayay oo kiiskii badda ee Soomaali iyo arrimahaas iyo dagaalada faana Ibrahim Shiikh kala ku socdo marka in qof u soo jeedo maanta galbeedka city ee ka hadlaysa ma jirto laakiin afarta waa isbalaarinay wada degana hor la qabsanayaa dhulka isku balaarna wayna degameenayaan waxayna leeyihiin beesha ciise hadaba sii guuraano haddii dagaal diyaar u yihiin sii diyaar garoobaan arintaas waxay ka dhigan tahay mar in mar walba ay dagaal u soo socdaan laakiin waxaan leeyahay dadka deegaanka Soomaalida isma dhigan doonaan waana difaacin way ku jiraan hadii mar dagaal kale uu bilaawdo oo canfartuna xabad joojinta ay jabisay kolba way jabis hadda ay xabad bilaawdo dhibaato ay kala kulmi doontaa markana waxaa ka go'an dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabka inay go'aan gaaraan soona afjaraan canfarta magaalooyinka waaweyn laga saaray ee saddexda ay haystaan iyo dal lehelayba in dhammaantood bina cagta maryana ka go'an marka waxaan leeyahay canfartu ceebta ay soo waday fashilka iyo dagaalku waa mid ayaga oo ku dambeyn doona laakiin maaha mid Soomaalida wax looga qaadayo beesha ciisana dadka Soomaaliyeed ka mid tahay dadka halganka u soo maray inay deegaanada difaacdaan ka mid tahay in haddana sidee u sii taagnaan doontaa waxaa kaloo jirta in Soomaalida dhammaanteed halkaas isugu tageen oo marka ay caawinayaan beesha ciise oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida shidow waa maasanta agoonyo sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay beelaha ayaa beelo ka mid ah ayaa si weyn isugu hubuurursanaya iyadoo gobolka Doolo la leeyahay aad bay xaaladdu u sii xumaatay iyadoo waayada gudoomiyaha hoggaanka nabadgelyada uu si weyn dhexdhexaadin uga waday beelaha deegaanadaasi si wada weyn isku haya maamulka Mustafa iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Doolo ay ku sheegeen in baxasha siyaasadeeyay wadadii loo rabay inuu marano uuna marin haddaan dib kugu soo noqdo ee gooni oo waxaa la leeyahay Muuse Biix Cabdi ayaa waraab weeftaa u diray Addis Ababa isagoo dowladda Ethiopia ku sheegay inay Soomaaliland aad uga walaacsan tahay heshiiska ay Soomaaliya la galayaan waana sheegay talaabadaasi hadday Ethiopia ku sii adkaysato inay caawa xun ka dhalan doonto Muuse wuxuu sheegay
مصبيحي وحقنا حيشيس كأبي أحمد يا دولت فرنسا الصومالي الأحمر يا سلام كارا الشاقين اللي بدو سهر دولت أرمان دي بدو صومالي توبيا تيجي دورا مجال ده أنكرا إدال كتركيا كده مركب ده علنا كده بنا إن نقود نتو إن هالك الشيس كله كان صلا أبي أحمد ولا قال مصبيحي إن نقود نتو إن حسش محمود يا أبي أحمد صار فريستان هالك سنة لقسي أم بغاضو ماشي بدل لقسي هنا يقابكم مركب الصومالي يتوبي حير وصل السنة يعني أرد أصلا مصبيحي وكان حي وحنا الشاقين اعتراف كي ماشي وكب حي ورقد فرن أو در أبي أحمد وحال الشاقين ee ku qornay in aniga way dabar jibisay waana qiyaantay abi axmedow sidaana masay noqon doonto somaliland way burburtay jibuuti way ugu dirtay somaliland way ugu dirtay adigina hadda xirirka ay jareysaa marka somaliland marac la ku soo dhacday iyo calaacal waxyaabo loo joogin markii hore loo sheegay markuu dhahay garowey muqdisho amxaarka iga roon markuu ku heesay ayaa loo sheegay in arintaasi aysan sax ahayn bad iyo wax la siirayn laga qaadanay aysan jirin aan awoodna aysan toobi u lahayn markii maalintii ay saxayn heshiiskaas ay waxaan ku iray aniga waxa way 7 bilood ka hor ahayn Soomaaliya ma soo gali karaan Ethiopia awoodna uma lahan laakiin caalamka iska gadayaan isku saxay marka haddana tii aad dhacday musubix marka calaacal ay afka furtay oo hin in abi axmed warqadii saxda waxa leeyahay Muuse Fiirina agaasi meeshisa ayuu yiri in la hadlo ninkaas warqad soo dir u jawaaba aniga meel iga banaan ma lahan marka kadib aniga Muuse ba kal dhamaanay in waxaan u gudubnay heer federaal ama dawladda federaal Soomaaliya ayaan hadda kadib kala xajirna marka wararka waxa sheegayaan Muuse in xaaladu ku xun tahay jawaran uu ku jiro caafimaadkiisana oo xitaa saxsanay warqadan xitaa waxa la sheegay wariis qoreena inuu san asaga qoran ayaa la sheegay oo xaalad halis ah odaga isoo wajahday aad iyo aad bay umaatihiin gooniye bidaan barnaamijkii sheer garay meel fog na gaadhsiiya inta barnaamijka barnaamijna mid aan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo